dalka Uganda oo ka mid ah qaarada Afrika geeska Afrika ayaa isaguna waxa uu helay wax loogu yeeray markaas qaninimadii ugu badneed oo waa tala yiraahdo haddii Ilaahay uu kula maagay maal dadkeedu ku siiyay. Waxaa wargeyska arrimaha qanimada adduunka iyo weliba miningka waxa loo yaqaano ama macdanta uu ku tilmaamay in laga helay dalkaasi kaydkii dahab ee ugu ballaadhnaa ee Indiguita lasoo sheego. Waxaa la sheegay in 31 milyan oo metric tons oo dahab ah laga sugayo dalkaasi in laga soo faago, taasoo ku kici doonta qiimo gaaraya $12 trillion. Waa tii markaasi ay faqriga oo dhan ay dowladda Uganda iyo dadkeeda ku tuuri lahaayeen. Waxaa markii wareysay isku daygii koowaad lagu sheegay in 200 milyan dahab gaaraya laga helay deegaan ka mid ah deegaanada dalkaasi oo ay soo saartay shirkad lagu magacaabo Waga oo laga leeyahay dalka Shiina. Madaxa guud ee wasaaradda tamarta iyo horumarinta, madaxa guud afyaan u hadlay weleeda Solomon Muya, ayaa waxa uu yidhi warkan waxa weeye ayuu yidhi mid soo jiidanaya dhammaan, ayuu yidhi dadka doonaya inay dahab qotaan iyo waaxda dhinaca dahabka ee adduunka iyo sidoo kale kor qaadista niyadda iyo wuxuu yidhi shacabka dalkaasi. Dhanka kale waxa uu ka digay in ay tani aysan ahayn mid ay dadka oo dhan u furan in ay ku yacaan. Dhanka kale madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa war qoraal soo saaray, wuxuu muwaadiniinta uga digay inay isku dayaan inay dahabka iyagu qotaan, islamarkaana wuxuu sheegay in 90% faa'iidada ay gurubsan doonaan dashisheeya. Ma waxaad doonaysaan buu faa'iidada ay qaataan shisheeya haddii aad dahabkaydu ku boobtaan oo aad isku daydaa inaad qotaan? Waxaan idin samaynaynaa, ayuu yidhi, nidaam heersara qofka lagu arkana xarig iyo xigi doona, ayuu yidhi Jeedal. Wuxuu ka digay in aan loo faa'iideyn dadka loo yaqaano suuqa madow. Madaxa guud ee shirkadaadi Wagagi Tan Shun Shan oo dalkaasi Shiina ayaa sheegay inay gorsi horeysay ay soo saareen dahab gaadhaya ilaa iyo $60 milyan. Uganda haddii ay haatan ay ku tallaabsatay noqoto inaa dal ka mid a dalal qanimada noocan oo kalaa leh, waxaa mahuraa noqon doonta ayaa layidhi in qaaraddu ay u dhaqaaqday, gaar ahaan dalka Uganda oo ka mid a dadka ay dadka shilada la dhacayaan faqriga iyo faramadoobaadka, in ay helayaan dhaqaalihii ugu badnaa. Tan waxay imaanaysaa iyadoo saxariirka dhinaca dhaqaalaha ee dunidu mar kadibmasa sii darsanayo. Dhanka kalena dabashana qiimaha leh wararka ucalaa dhinaca dunaseeda ee si